waxaan jeclaa muuqaalo badan inaan kula sameeyo mar uu isagoo Kenya joogay la soo hadlay fudhay markaan imaaday Yacquub Isdiyaari film action oo waaliyan sameynayna wuu tii allay noqotay waa iska xanuunsaday ilaahay wuxuu qadaran isbitaalka ku jirona wuu imaaday oo isbitaalka uu soo booqdo marka bixitaankaaga runtii waxaan ku leenahay inaan naga tagto ma jecleen laakiin nabad ku tag adoo nabad qabana noo soo noqo qalbiyadiina waa ku weyntahay qalbigan kugu wayna waana ku xiiseena hadduu ilaahay yahay xilli walba aan ku wareji makarofanka digriyo sharafa leedahay walaalkii Yacquub iyo nimcaheeda sacabkii qeyradiisii waa two legend dhaleero ama sidii run ahaantii intaan u gudbin walaalkii qura hudibii waxaan rabaa dhalinyarada da'yartay inta joogta wiilashay gabdhaha lahay inaan ogeysiiyo nimcaheebe iyo ninka yaa Yacquub shaqada adag ee bulshada Soomaaliyeed u soo qabteen dalkaana dowladnimo ka jirin la kala tegey amni aan jirin bay waxay entertainment siinayeen ummadda Soomaaliyeed waxaan daawi jiray filimada aad turjuntay anoo Kenya joogo waxaan ku xasuustaa nimcaheeda badbaadiya dad ma joogo miya aad weyn Yacquub walaalkii sidoo kale waa big legend dadka waa dadka la soo gaarsiiyo waa afhaanta filimada af Soomaaliga aan maanta ku hadlayno waa dadka la soo gaarsiiyo marka waa nii ogsoonahay dhalinyarada hadda joogtana wini ogsoonyihin guuleysta two legend waxaan rabaa inaan usoo laabto walaalkii qurux ku dhigle waxaa dhihi lahaa horta waa la sheegay run ahaantii ninkaa waa nin dhalinyaro Soomaaliyeed Soomaalinimadana ay ku weyntay run ahaantii qof walbana yar iyo weyn ay wada siman yihiin intaan magaalada wada joognay aniga iyo asaga iyo Ismaaciil iyo Bilaal Bulshaawi iyo asxaab kaleba habeenada waa isla socday waa kala dharki weyn run ahaantii sheeko qaraho inaan isku soo xiisino soo raasino
وحدريبك أنت شخصي دولي اللي كان ولا لكن خل بمنايب إنه وحسكت إنه غفر بغرعيو أنا قلت فيو عوارو شغلة عوصو بحيد راجس إن أسوك المستهد ولا لكي شرفي إنت إنه كل جوغو صور لغو سي صعو دلك دلك هاقواي عصب الدوغود صومالي وحمر عدي وحقول لهم هاي قلبي قاقوين حلقة كسيرة ولا يرى سكسو دوي هذا السيل هو مرحلة لغاية خصي عاوة وحينوت هاي ليرقيني كلا شرفها اللي إذا مرحلة ولا لكي وروح بيقلي بورتوي سودو حودي ولا شيء إن شاء الله سفر خير قبل كل رجيني أدت كابي هو إلى هيك هذا ديكو أت والله كوسود عيني أت كوسود وجبنا كل حفلة وجبنا ملايني شخصيات خلبي ورخصة ولي شعبي دي أي تاجن تاج والله حتى عند بريو موري عاو فلايت بقرنا درتي دميت يا كوا يا رحمة سوولي درتي دميت نيم وعندي كذا تذكرنا وأهيم يا كوا يتاري اسماعيل ومال انت امال الله دول جروكيا يتمان وين انت افكر لك غاري المهم هذا كل جرو كل يوم ما سنتي نرد مقدش ما كان ايمان ايمان اي فكرك كامل سنه اي فكرك على كل مي كافي كل دير مقدش وحنا وحنا ملينا اي ان سوروي تتنا اي كحرنت التي في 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 ادو سنت سوروي اني سوروي جيرين لكن وحنا دريمي هديتك قال السنة إن أي سنجرين إن شعبية بيرت إن ولا على قلب وناكسن عاد بيرت وايو وحاضر يا ما عيني وحاضر يا ما كلال هذانا دتك كلال كا برف يلو بدلي يدو أنا مارس لجيرنا كلال دريم هاي يتوسوا يدو أنا مارس لجيرنا كلال دريم يعيني هذانا دتك برف كأي مغلي وبشر السماء جعلوا تلوس عيني يتعلم dadkii beerta nabada ii buuxay dadkii afgooy xoolaha ii qalay ii walaalahaano ii teegan madax meel ka saaray ma jirta la taabto iyagana aan hilmaansanayn inta stage kan saaran ee inta banaanka taagan waa isku mid waayo qalbiga wanaagsan sidiisaba taagnida cariiri kuma aha waxyaabaha ugu ka saaran marka waa mahadsantihiin maamada ee dhammaan stagka inta saaran madaxweyne oo dhan waxaa idin leh muqdisho irid laga galama leho irid laga baxay irid laga galay inta booyleeda dhaxdeedana barafayalay nimco ujeedkan uu imaado waxa ahayd horta inaan arimo family guto inaan filimaan ku duwo laakiin inta ii yirgishay waxay tahay in walaalo badan qalbiyadu aan kasbaday ruuxa binaadinka laiskama amaanay ficil u leeyahay lagu amaana markii yacqoob walaalkayga allah caafiyo waxaan idin leeyahay muqdisho waxa waaya dadka caamka ah iyo dadka imaan doona fariinta horeewi kara waxay tahay وقت وحاكم المساء إن عدد بيرت سيادو هشي كلها لقدد برف قوضة هو ما سدين شرف الكرام ملاو كان قرب قديد لأمورين وحاكم الله أنا هاي سفر سلامة مينو لقنوات قتك أنا كان واقوم حيث دونا ومحدشكم إلام دونتا أحاتا يوم بلاك سنة وقلبي رسل لك marka walaalkaan ku xisdoona waxaan jeclaanay inaan markii la soo laabtay safar salaam safar qeyb qof tukmeel u baa jacshay ha YouTube subscribe ni diri ma waxaan tii daa shidina ay ku filo wax walba waan ma sinti halas sudni halas halas misrax taa mujib halas
The earlier we realize this, the earlier every one of you realizes, the better it will be for us. You'll be mumu. How many times would they tell you, a mumu man? You think say they're wise? You are a mumu man. I don't like what I hate. Continue. Will you keep quiet? Chai, here is God. بس واحد
waan galay cunaa markaa yaa cunaa bisa dhowsay waan galay cunaa waqti wacan waay qursan xagoodaa insha Allah braa Thank you.